إن أتسي دقن أد مارك تيشرعيان أد الله فقرطان داتك أستنادة بدن ودالكين كسوان ومددير كسو غلغولاي قاربا سغاشمات كي سوغلاي قاربا سغاشمات كي كوري جوغي وحافظها مقدشة يقوالا دقار كود دقن قارو حاد عضي قورسدي قبل الصوماليات oo ilmihi ay dhaleen oo xanuunsada la damcay in dibadda loo qaado dokumenti lagu qaado la waayay waxa ku horeeyay markii kuwaas laga yimaado kuwa ku xigay kuwa Zanzibar ka yimid oo hadda xaafada degan ay ka mid yihiin qaar koodna iska shaqeeystaan oo milmeen integration badan sameeyeen waxa sharaf weyn maanta noo ah oo taariikhdu tahay 11ka December 2023 inaan hortiin la ka akhriyo naqiska inaan hortiina ka akhriyo akhriska koowaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyada doonka waxaan rajaynayaa in kalimada qaxooti iyo magangelyada doon aysan ahayn dadkeena Soomaaliya ku ahayn kalimada cusub oo dhagahooda hadda ugu ku ah oo aysan nooga baahnayn fasiraad tiro badan hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR waxa ay warbixinteedii dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2022 ku soo saartay in tirada dadka ay qaxiyeen xasilooni darrada dagaalada xadgudubka ka dhanka xuquuqda aadanaha cadaadisyada kala duwan ay gaareen 111 qiyaastii nambar ku dhow tiradaasi qayb ka mid ah ayaa dadkeenna Soomaaliyeed ah oo daafaha dunida tagay kuwaas oo qaarkood ay ku haystaan nolol ka wanaagsan duruuftii ay dalkooda ugu carareen sidaasi si la mid ah qaar kale oo ka mid ah dalyowga adduunka ku nool ama deris ahaadaan ama dalal kale ahaadaan ayaa dalkeenna soo maciinsaday oo yimid kuna maantana ku ah qaxooti iyo magangelyada doon sidaas awgeed oo waxaa la tilmaamaa weliba 111ka hadda aan sheegnay 114 in September sanadkan 114 milyan ay ahaayeen dadka hadda qaxootiga ku ah dunida sidaas awgeed ayaa keentay ahmiyadda uu leeyahay hindis sharciyeedkan wuxuu ku salaysan yahay qodobka 37 ee dastuurka ku meel gaarka oo ka hadlaya qaxootiga iyo magangelyada doonka iyo sidoo kale shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah ee la xiriira arrimaha qaxootiga iyo magangelyada doonka oo ay Soomaaliya dhinac ka tahay oo ku faahfaahsan qaybta dambe ee ararta hindis sharciyeedkan labo hindis sharciyeedkan wuxuu ka mid yahay hindis sharciyeedyadii uu baarlamaankii 10-aad gaar ahaan golaha shacabka yaalay oo akhrisii 3-aad isagoo maraya uu mudaxileedkii u dhamaaday kadib markii waqtigii uu dhamaadanay in dib loogu soo celiyay xukuumadda dan qaran si mar kale loo horgeeyo oo ay u ansixiyaan baarlamaanka 12-aad labadiisa aqal hindis sharciyeedkan wuxuu mar kale soo maray habraacyadii diyaarinta hindis sharciyeedyada dalka waxaana soo hubiyay garyaqaanka guud ee dowladda wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xafiiska ra-iisul wasaaraha kadibna golaha wasiirada ayaa ansixiyay kadibna aqalka golaha shacabka ayuu soo maray sidii sharcigu ahaa uu soo ansixiyay kalfadhigiisii hore hindis sharciyeedkan wuxuu ka mid yahay laba sharci oo saldhig u ah howlo badanna uga xayiran hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya oo lagu dhisay sharci lambar 2006 hay-addii la dhisay sharciga labaad ee hay-addan waa hindis sharciyeedka ilaalinta iyo taakunaynta barakacyaasha oo hadda hor yaalla golaha shacabka way isla socdeen laakiin arrimo farsamo ayuu dib ugu dhacay sida ka muuqata magaca sharcigan ujeedadiisa ugu weyn waxaa ka mid ah laba ujeedo waaweyn buu leeyahay kow in sharcigan uu noqdo xeer iyo qaanuun guud
oo lagu nidaamiyo lagu nidaaminayo loona adeegsado aqoonsashada ilaalinta xuquuqda iyo maareynta guud ee qaxootiga iyo mangaliidoonka iyo in iskaashi caalami ah laga yeesho guud ahaan arrimaha la xiriira qaxootiyada iyo mangaliidoonka sida aqoonsigooda dib u dejintooda sharci siintooda ama dib u celintooda iyo wixii lamid ah mudane guddoomiye sanatarada sharafta leh mudane yaaliye marwooye hindisa sharciyeedkan waxaa lagu magacaabaa hindisa sharciyeedka sharciga qaxootiga iyo maangelyadoonka ee 2023 wuxuuna ka kooban yahay 7 cutub iyo 38 qodob cutubka koowaad oo ka kooban 5 qodob wuxuu ku saabsan yahay ciwaanka oo kooban magaca sharciga awoodda soo saarista iyo baaxadda iyo baaxadda dhaqangalka erey bixinta ujeedooyinka sharciga mabaadi'da hagaysa sharcigan iyo wixii lamid ah cutubka labaad oo isna ka kooban 2 qodob wuxuu ka hadlayaa xuquuqda iyo waajibaadyada ku saabsan arrimaha la xiriira maangelyadoonka iyo qaxootiga awood bixinta maangelyada ama qaxootinimada xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya hay'adda qaxootiga iyo hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga cutubka saddexaad oo isna ka kooban 9 qodob wuxuu ku saabsan yahay habraaca soo codsashada go'aaminta iyo aqoonsashada qaxootinimada xuquuq u lahaanshaha in la dhagaysto mamnuucidda in xaaladaha qaar tallaabo sharci ah laga qaado codsadaha shuruudaha u aqoonsashada qaxootinimada aqoonsashada koox qulqul ballaaran iyo ilaalin ku meel gaar ah dejinta maangelyadoonka iyo qaxootiga u diidida qaxootinimada kala noqoshada qaxootinimada iyo wixii lamid ah cutubka afraad oo isna ka kooban 7 qodob wuxuu ka hadlayaa xuquuqaha iyo waajibaadyada maangelyadoonka iyo qaxootiga la aqoonsaday xuquuqda sinaanta iyo takooridlaanta xuquuqda soo gelidda iyo xuquuqda in aan la erin ama la dhiibin xuquuqaha iyo waajibaadyada maangelyadoonka xuquuqaha qaxootiga xuquuqaha xubnaha qoyska ilaalinta gaarka ah ee helayaan kooxaha nugul dib u celin khiyaari ah waajibaadyada maangelyadoonka iyo qaxootiga dalka cayrinta qaxootiga marka ay jiraan xaalado qaar xabsi ku hayn ku meel gaar ah muddada la sugayo cayrinta jinsiyad siinta iyo wixii lamid ah cutubka shanaad oo isna ka kooban 4 qodob wuxuu ku saabsan yahay guddiga go'aaminta qaxootinimada dhisidda guddiga ka kooban 9 xubnood oo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ah howlaha guddiga guddi hoosaadyada guddiga go'aamada iyo hadal qoraalada guddiga iyo wixii lamid ah cutubka lixaad oo ka kooban 3 qodob wuxuu ku saabsan yahay golaha racfaanka qaxootiga dhisidda iyo xubnaha uu ka kooban yahay golaha racfaanka howlaha iyo awoodaha golaha racfaanka u ogolaanshaha dib u eegis garsoor ciddii aan racfaanka ku qancinay wixii lamid ah 8 cutubka 7 oo isna ka kooban 4 qodob wuxuu ka hadlayaa qodobo gabagaba ah sida shuruucda aan loo adeegsan karin qaxootiga xeer nidaamiyaal nasakhid shuruuc dhaqangalka sharcigan mudane guddoomiye sanatarada sharafta leh mudane yaaliye marwooyin ugu dambeyntii adinkoo tixgelinaya qodobka 37 faqradiisa labaad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee caddaynaya in baarlamaanka federaalka uu soo saaro sharci waafaqsan qaanuunka caalamiga kaasoo nidaaminaya qaxootiga iyo maangelyadoonka adinkoo qadarinaya baahida weyn oo ay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaashu u qabto sharci ay ku maamusho qaxootiga dalka soomaaliya ku soo badanaya marba marka ka dambeeya oo hadda tiradiisa ay u dhaxayso 35,000 oo qaxootiga oo dalal badan oo qaar daris ah iyo qaar aan daris ahaynba ka kala yimid adinkoo sidoo kale qadarinaya beesha caalamka ee kaalmaysa arrimaha qaxootiga iyo maangelyadoonka ay diyaar u leeyihiin hay-adda qaxootiga kaalmo xog farsamo iyo xog kaleba haddii sharcigan dhaqangal noqdo
أدينك وقدرين أي إنتي الشرعيات كان أي سوان سعيان قولها الشعب في البرلمان كفدرالك الصومالي وحنسي قدرين أي حشمد مدن إذن كواح السنين وأن إنك يرجيني إن كدي مركة آد واجبك إن الدستورية كقدتا آد أن سحن دونتان إنت اللي وقود أجره كالفدقان أفراد شرعيك إنتي الشرعيات كحوتيك يما ينقلي دونك سيو قدن بين ونقضاء الشرعي بقنقل oo jirid oo jiristiisa dad badan oo dalkeena ku sugan ay ku helaan nidaam lagu kala habeeyo ama lagu siiyo xuquuqdooda asaasiga ah siyaasada awgeed waxaan xoojinayaa oo adkeynayaa inaad si degan aad maaragtay sharciyan aad u lafagurtaan dadka astirada badan oo dalkeena ku sugan oo muddo dheer ku soo qulqulay qaar ba sagaashamaadkii soo galay qaarba sagaashamaadkii ku horeeyay joogay oo xaafadaha muqdisho iyo gobolada qaar kood degan waxa ku horeeyay markii kuwaas laga yimaado kuwa ku xigay kuwa Zanzibar ka yimid oo hadda xaafadaha degan ay ka mid yihiin qaar koodna iska shaqeeystaan oo milmeen integration badan sameeyeen waxa ku xigay magaalada ka socda deegaamada qaar wadamada qaar kood walaalaheen carabka ay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeedna markay dalkaas ku sugnayeen si fiican loo tixgelin jiray waxa ka mid ah dalka labaad baan u malaynayaa oo qaxooti Soomaaliyeed marti geliyay oo dalka Yemen ah oo ayagana dad badan ay dhow yimaadeen markii dalkooda 10 sano u dambeeyay xasilooni darrada ay ka dhacday dadkaasi waxay joogaan ayagoon wax nidaam iyo sharci kala nidaaminaya ama xuquuq siinaya aysan jirin hay-adihii qaxootiga qaabilsanaa ee kaalmayn lahaan meel loo soo maro aysan lahayn ayagoon sharci dalka uusan lahaynna aysan soo fargeshan karin qaar waxaa dhacday guursaday gabdho Soomaaliyeed oo ilmihii ay dhaleen oo xanuunsada oo la damcay in dibadda loo qaado dokumenti lagu qaado la waayo oo ay dhacday gabar Soomaaliyeed oo nin dadkaas qaxootiga ka mid ah ilmo uu ka dhalay oo xanuunsan wadnaha ka xanuunsanaa inta la damcay la kaalmeeyo in la kaalmeyn waayo qaab loo kaalmeeyo la waayo warqadihii qaxootinimadana aan la siin oo dalku uusan sharcigaas uusan lahayn isla markaasna dalka sharcigiisu uusan qorayn gabar maaragtay ilmo ay dhashay in sharci la siiyo ninkaasna dalkiisii qaxootiga uu yahay waa asiga laftirkiisu uusan dokumenti ba haysan marka dhibaatooyin intaas noocaas oo kale oo badan baa la soo gudboonaata sharcigan marka muhiimaddaas weyn buu leeyahay runtii waxay ahayd sanadii 2020kii inuu intab maro dadkaas maanta ay haystaan xuquuqdooda laakiin nasiib xumo dib buu u noqday oo shuruucdii dib loo celiyey ayuu ka mid noqday asagoo akhriskii saddexaad oo weliba codayntii la joogo in aan la codayn maalinkaasoo la yidhi beri aan isku soo laabana wixii ka dambeeyana golaha shacabku u fariisan waaye marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan hubaa in senatarradu qaarkood ay og yihiin duruufta hadda aan ka hadlayno oo dadkeennu ay qurbajoog qaar ka mid ay yihiin lagu soo macaashay la ogyahay xuquuqda lagu haysa dalalkaas maxkamadaha iyo racfaanka sida loo qaadan karo qaarkoodna hadda ay heer saraba ay ka gaareen marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan rajaynaynaa kalfadhigan in tixgelin inkastoo howlo badan oo hortimin leh ay jiraan haddana in lagu daro howlaha hortiminta leh ayaa idinka xusanaya waa mahadsantihiin وفي أب وابليكيشن عصري أوقع قبطي رعاية نيغدة نمانية ديت سيدا سان سهل إيفي سي بلاس حوالات تاج بانجي غف إيا دي جيز جاسين تا أكو سورت جرين عيانا صومالي يقيمة جوك صور الكرتير وفي وعاكو استعمال كرتا وده هدوكا إدافة الدوني دي وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا